kulan lagu maamuusayay maalinta farxalka adduunka oo la xuso maanta oo kale 15 Oktoobar ayna soo qaban qaabisay hay'adda la dagaalanka gaajada iyo horumarinta nolosha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Action Against Hunger oo ah hay'adda la dagaalanka gaajada iyo horumarinta nolosha, kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Kaxda. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka maalintan iyo muhiimadda uu leeyahay farxalka. Inaa intaas oo dhan gacmaha aan dhaqanno ayaa nala sheegay. Marka waxaan dhiirigelinaynaa maaragtay gacma dhaqa insha Allah ta'ala. Farxalku waxa weeye arrin muhiim ah marka aan ka hadlayno nolosha bini'aadamka. Waa meesha noo horseeda caafimaad wanaagsan iyo badqab. Gacmuhu waxay ka mid yihiin xubnaha bini'aadamku u leeyahay ee sida fudud ku gudbin kara jeermiska halista ah, kaasoo qofka ku sababi kara xanuuno. Waxaan rajaynayaa maadaama aad ka kala socotaan kaaman fara badan mas-uuliyiin tihiin, in aad bulshada aad matalaysaan aad gaarsiin doontaan muhiimadda ay leedahay farxalku. Ma inaad guriga kolkaad aroortii waa boord, sawirkan lama wada awoodo. Boordka aalisiyad kolkaad soo toosto waa inaad ka bilbisho. Qaaca ka soo boodahaya kolku ilmuhu cagta saar cudur buu noqon. Waa inaad balbisho guriga hortiisa, gudihiisa aad wada bilbisho, aroor hore u faraxasho. Haddaad saabuun iyo shaambo midna aad weydo, waa inaad dambas ugu dhaqdo. Dadaal cudurtii lahaw baa layigu dadaal baa laga gaaray inaad dambaska ugu dhaqdo kolkaad intaaba. Haddaad weydo ood awooddeeda lahaan weyd inaad ilmaha dambas ugu dhaqdo, inaad ilmaha xanaanayso, inaad muslimka deriskaaga dhex qaado, nadaafadda u sheegto, wacyigelinta u sheegto. Layska waa cudur khatar ah oo welibana dilaaca oo halis ah oo inaan maqal wax dawo oo hadda loo keenay oo dawaa loo keenay laleeyahay ma aynaan maqal. Laakiinse gacmahaaga iyo hortag buu leeyahay. Hortagaas haddaadan ka hortegin, meeshaas khatar baa ka dhalanaysa, khatar baa ka dhalanaysa. Gacanta waxaa la dhaqaa markastood magaalada ka timaado. Hadda ani magaalan jooga sooma, gurigeyga aada sooma. Markaan gurigeyga tag ka waradaan dhaho wallahi gacmayga iska seef waayo oo aan bilaabo badarkayga iska bilaabo. Waxa waaye dad islaamaan nahay, islaamka diintaa sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam farxalka ka hadlay. Waa inaan farxalanaa, waa inaan gacmaha iska dhaqnaa. Farxalkan si walba aan u heli karnaa. Isagoo waxaan heli karnaa aan lacag badnayn, isagoo waxaan heli karnaa lacag badan. Ninkii lacagta badan haystana wuu farxalanayaa, kaan lacagta badan haystana wuu farxalanayaa. Kullin waxay isugu tagayaan farxal. Annaga haddaan nahay degmadii Kaxda, barakacyaashii ku noolaa aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan leenahay ICF sida ay hawsha u wado iyo si ka wanaagsan noola sii wado. Midda labaad ICF waxaan hadda aad haddana ugu faraxsanahay oo yacni jadwalka ay hawsha ku qabato oo ah inay dad horumar gaarsiiso iyadoo aan dadkaas weli dhibkoodii aan ka dhammaanina aanay ahayn dadka marba meel u gudbaayay u boodboodayay ee ay tahay inay hal meel horta marka hore ay ka soo bixi karto. Dadka halkaas maanta ay gacanta ku qabatay waxaan leenahay dadka kale waa ka dhib yar yihiin dhibaatadoodii yacni dhibka dadka haysta maanta inta ay gacanta ku hayaan aad iyo aad bay u soo kaabmayaan uga yaqaanaan dadka. Marka waxaan leenahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay nala qabatay. Hay'adda la dagaalanka gaajada ayaa dardar gelisay howlaha farxalka xilli lagu jiro xaalad cabsi laga qabo COVID-19 oo si weyn u saameeyay caalamka gaar ahaan Soomaaliya. Gabagabada kulanka lagu maamuusayay maalinta farxalka adduunka, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muhiimadda maanta ay leedahay maalinta farxalka adduunka ee ku beegan 15 Oktoobar 2020. Maalintan oo kale waxaa la qabtaa waxaa loo dabaaldegaa maalinta farxalka adduunka. Hay'adda ACF aan ka socdo oo shaqooyin badan ka waday kaamka haddan maanta xaflad aan ku qoonayno, shaqooyinka ay wadeen waxaa ka mid ah biyaha, nadaafadda iyo feedhoorka. Halkudhiga sanadkan waxaa waaye hand hygiene for all, feedhoorka gacmaha oo loo dhan yahay ayay ka tarjumaysaa, oo ka soo beegmatay waqti cudur xun oo safmar oo coronavirus la ay uu jiro, oon laga hortagi kari kalax in faraha la xasho oo farxalka la badiyo gacmaha la dhaqto. Saas la egliyeed hay'addu waxay bixisay agab oo gacmo dhaq oo fara badan oo dhoorka gacmaka la geeyey oo ay ka mid tahay tanad intaa la imaanta aan ku sameyneynay
dadka lagu sameeyay si farxad loo xasho.